marka adigu waxa shaqeynay 12 ساعة ilaa 12 ساعة ba shaqeynay ولما تاجرين انا فرد هين marka waxa jiray waxyaal fara badan oo aad ugu cusub shaqsiyan markii hore oo aan ka dhiganay in fudud tahay laakiin waxaan hagayay 500 oo bas oo بس أربعة حكوا قرن قرن كي ما أنت لقى عيار يو هبك سارة هلك سارة كوا قرن ين بركيسة وأنا شفت هذا بقوله بس إلى لسان نمبر ده كوا قرن أنا سو خلط من تسأل هانو قاله ما أنت حلقوا عيار يا استاذين تمام حلقوا عيار يا أمبلو سيل شفت هذا بقوله بس وأنا كي أجا لبدا قرن مقعد كي أجا كحد ده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلوى هذا داوض يا الملك سيد كسوانتين ومركز برنامج كلهم كبر فانت برنامج واحد ما تمرتكو فيصل عثمان فيصل عثمان آذن وكنول دلك قدر فيصل ما دوحة دقنت سوما مجالد وعصر دو الدوحة لكن دو بغلط هاي دوحة دقنا احنا دقنا حافظ كمان الدوحة أو اللي عدو مدينة خليفة أضو عصب دو ما تقول شاي الفيصل سودو فيصل وحو كان بدها هاول وذان دي تون كأوريتي هاوشي عصليت يشقدي كوب كي أدون كأي كقب سومن دالك قدر وحو كان بدها دادكي كشقين اي اي آن فريسان اي آن نصان هاوشي قروح ذا بدين بيش كسعوتي ودادكي دي إلهي سوكا دي مركا لغاية مدوه دادكي سوشتي قلين اي مركا بلاوشا باحدة لسيدي يقوب بعدين isaga laftiisa wixii uu ka bartay xogaha aan dad badan ahayn ee isagu maadaama uu hawsha ku dhex jiray uu inala wadaagaya ayaan jecleyn aan weydiiyo marka hore aan soo dhaweeyo Faisal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنتين أدنى السلام يا داوي يا شعبي والكي أبشكور أبشكور ولا لا أدنى دورت ما سنتهاي كل قدر وان شغري وان شوغا أولو بذيهين سيد محو سعودين سيد حود عيين الحمد لله رب العالمين لكن محو لبا نمدك كل آمين نمدك كل آمين ما شاء الله aan faysal aad loo codka kor ugu qaadaya waxaan jecelahay in aan su'aasha ugu horeysa ku furiyo wax weeyaan bal inaad looga sheekaysaa sidii aad uga mid noqotay hawlwadeenadii ka shaqeynayay koobka dib بسم الله الرحمن الرحيم اب شكوره ورت ولا شقد وبنيت امتحان بان لو قله يعني دقي اقونتها وحين حولنيين dadka inta badan luqadda ingiliishka ku ah ee fakulteedka luqadda si fiican u yaqaanay ay xulanayeen maadaama dalku dal carabiyeed yahay ee dadka imanayeen yihiin dad ajnabi ah oo luqadda kala badan ku hadlaya laakiin waxay xulanayeen xog saariye qof walba luqadda si tahay ingiliishku aad u wanaagsan yahay bay xulanayeen Soomaali qiyaastii waxaan ku hayn ilaa 100 qof oo Soomaali ku hayn oo guriba kala fara badan baan ahay state ground waa de nalo qonjay markaasii ma aniga saddex garoon baan anigu ku shaqeynayno aan hawlada wadnay gacanta ku hayn alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan ku galay meesha imtixaan baan la qaaday walaalo waana fara badneyn ajaanib baan ahayd cid walba lahayd marka aan ku soo koobay taqwaray dadka ay ku qaadanayeen fifa world cup ku qaadanayeen waxay ahayd ingiliishka luqadda inaga tahay good excellent luqadda si fiican u hadli karto u jawaabi karto ay muxirinayeen xitaa dadkii ma taqaanaa iyada xamaamin iyo joojiyeenay adigu wax ku hadlayay ma garaasa luqadda inay ka jaban tahay marka xog waxay saarayeen dadkan soo dhaweynaya ama la hadlaya su'aal weydiinayo marka itixaanka waxaad ka qaaday mas-uuliyiin dowladda qaadana mise fifa dadka socda fifa ayb ka mid ah fifa iyo dowladda qaadaha oo wada socda wada jira soo jira ha waxa laga qaaday laba imtixaan imtixaan oraala iyo imtixaan telefoon ahaana iyo mid face to face saddex imtixaan baan galay marka shaqada waa la baahiyay waad xareysateen marka dan imtixaankaas aad ka qaaday tira intee lag baa soo baxday marka dadka waad ii sheegtay in boqol qof Soomaaliya marka tirada soo baxday dadka Soomaalidii horta xooggoodu soo baxeen in yar mooyaane xooggoodu Soomaalidu soo baxeen waxa uu naga badnaa dee indha yartii hindidii kenyaatigii anigu waxaan ku noqonnaaba dee rabad caareed ma ku noqonnaa waan naga badnaa meesha aad iyo aad marka alxamdulilah rabbil caalamiin laakiin intaydii soomaalida shaqeynaysa waxaan noqonnay in actifa waxaan ku dhawaanay dadkii fifa iyo dowladdii qatar baan ku dhawaanay intii luqadda ku hadlaysay actifka ahayd ee dimuqraasi ay soo dhawisteen anigu guriga ku jiray
laba saddex qof oo filimada matala oo Hollywood ku jira oo caan oo la yaqaano in la group noqdo. Marka waan shaqaynayno, marka inta hore maan garanayno xitaa inay yihiin aktarada Hollywoodka. Mar dambe aan sheekaysanay ay sheegeen saan la hadla kula dawo wanaagsan tii mar hadan group kina noqday ba. Marka waxayna kulansiisay cid walba dalkii dadka lahaa ajaanibtii cid walba ku oonu kulansiisay shaqadu. waxaad in yar iigu noqotaa imtixaanka waad gasheen farnaxdin iyo farxadba filashadaadi ka yasheeke maadaama hawshaad qabanaysaan warbixin laydin siiyey aad laydin sii derder geliyey bal nooga yasheeke. Walaalo cabdishakuurow aan kugu noqday horta waa run naxdin iyo farxad labadaba lahayd. Marka hore telefoon ahaan baa lagula soo hadlayay, su-aal lagaa weydiinayay. Marka su-aalaha lagu weydiiyey waanaad qorataa. Waxa jira dad fara badan oo telefoonka laga soo qaaday, cid kale u dhiibo, cid kale u jawaabtay, su-aal uga jawaabtay aan qoranba. Oo markii la isku yimid imtixaankii face to face ka ahaa ku fashilmay oo dadkii hadlayaba ahaynba. marka su-aalaha qofku waa lala soo hadlayo qofka oo xitaa marka hore inta telefoonka looga sheegayo haa telefoon baa lagu sheegayay oo lala soo hadlayay. Marka su-aalihii afar su-aalood bay ahaayeen, waxay ahayd magaca, halkaad ku dhalatay, aad ka degan degan dalka, luqadaadu waa caynkee, macaafad qabta caafimaad guud ahaanba, afar su-aalood bay ahaayeen. Marka ingiliishkaaga oo record baa lagu sameeyay way duubayeen. Waxaa la tegay marka dambe barxad la yidhaaha musalaad oo gaadiidka dalka qadar iska leeyahay oo shaqaale oo idinku dhan isugu yimaadaan oo FIFA gacanta ku haysay. Hool weyn baana la geliyay, waana badnayn. Marka qof qof baa la wareysanayay, amar baa la joojinayay, su-aal la weydiinayay si ugu jawaabayay ayaa la yeegayay. Qaar badanna way hawada ka baxeen, qaar badanna soo baxeen. Marka waxaa jirtay fashilka dhacay wuxuu ahaa dadkii lala soo hadlayay ingiliishaan lagula soo hadlayay iyagu ma jawaabeen. Cid ehelkeeda u dhow, cayalada u dhow, guriga joogta u jeebay telefoonada marka dadkii loo jawaabay meesha waa adigu waa meesha waa ka baxeen, ay ka baxeen. hagaag markaa yinin naxdinta marka imtixaanka ka timaado lidi ku yiri imtixaanka waad ku guuleysateen hawshi waad gelaysaan balkayar faallood yani sideed filaysateen hawshaedi sugaysa iyo sideed dareenkeed ku lahayd. Horta marka hore markii aan horta imtixaankan soo baxnay, isla markiiba waxaa la geliyay training baa la geliyay, howlo kale kana la geliyay sida loo shaqaynayo, qaabka loo shaqaynayo. Horey maano shaqayno, qaab kale kumaano shaqayn, ay noo soo bandhigeen, way nagu cusbayd. Fahan isfahan la'aan hore way dhacday oo bishii October kowdeedii baa la bilaabay, adu 9 October ayn fahanay qaabka loo shaqaynayo iyo sax u dhacayaan oo casharada noo socdeen ti yariga iyo baratka inta noo socdeen oo FIFA qayb ka mid a. Halkan imkaan joog qadar waxaa jirta qadar charity oo iyada lafteedu howlwen geysata oo meesha gacanta ku haysay xooggeedaba oo shaqaalaha qoraysay iyada waxaa joogay daragii qadar inta ay u dhashay dalka ilaalinayay qof wuxuu yaqaanay dala baxayay. Marka naxadina waa ahayd farxadna waa ahaydo inaad fashilanto oo lagu saaro kamarada ku xidhan banaada laga daawanaya hebel u dhacay iska bax baa la oranaya moogta. Marka talafsid fashil bay ahaydo dan waa iska jirinay. Marka aqoontaadii baad ciyaaraysay iyo waxaad haysatay. Alxamdulillah marka soo baxnay naxna shaqadii baan bilownay isla October 16-keediiba shaqaalaan ahayn. marka waxyaabihii ugu badnaa ee waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ku tababaray marka maxaa ka mid ahaa? Waxaan lagu tababaray waxay ahaayeen 9 barnaamij baan lagu tababaray oo qaybood. Marka hore aniga iyo qayb kale waxaan la geeyay koonfurta dalka oo waxaa la sameeyey magaalo kale oo qadar ka weyn oo guryo fara badan leh oo waxaa kasoo degay Argentina iyo Brazil iyo Ecuador iyo waxaa kasoo degay iyo Spanish iyo Portugal ka degnaa. marka ma magaalo cusub ba magaalo hor dhisan bahe magaalo waxaa dhaa Barwa Madina Rutina baa dhaa magaalahan magaalada aan u dhoweyn tareenkan ka raaca guriga ka raaco shaqaal bas lagu qaado tareen baan raacnaa. Tareenkaas wuxuu socdaa 40 minutes si xawaar u socdaa waliba. Marka adigu waxaan shaqaynay 12 saacadood ilaa 12 saacadood baan shaqaynay waliba taagnay aan fadhi lahayn. Marka waxaa jiray waxyaalo fara badan oo dan igu cusubaa shaqsiyan markii hore oo aan ka dhiganay inay fududahay. Laakiin waxaan hagayay 500 oo bas oo bas walba waxaa ku qoran garoonka maanta laga ciyaarayo habka sare halka sare ku qoran iyo nambarkiisa waana 500 ee bas ilaalisaa nambarada ku qoran la isku khaldamin. Tusaale ahaan oo kale maanta waxaa lagu ciyaarayaa stadion tamaam baa lagu ciyaarayaa amba lusail 500 ee bas waana ka eegaa labada garoon magacyada ku eegaan ku xadidaa haddiina lahayn waana ku qoraa magacyadii. Marka waxaan la baray habkii lagu qorayay basaska oo la dhaha OBU address. Marka waxaa lagu qoraya magaca listeniska iyo garoonka intaas lagu qoraya.
marka walaal hawsha ma sahlanayd. waxaan baryay Brazilian, Mareykan, Ingiriis, Australian, Denmark bay hayaan, waxay dad adag bay hayaan active fowliba. Alxamdulilah, de shaqadii markaa waa la qaybiyo assistant ahaan iyo supervisor ahaan loo kala qaybiyo, dadkii loo kala qaybiyo. Wixii supervisor ahaana shaqada guud bay qabanayaan oo wixii khaldan bay saxayaan. Assistant kana sida caadiga ah bay shaqaynayaan, hadda hawli kala fududaaye, soo dhaweynta iyo gaariga la duwaya iyo calaamadii sida aad u qaab taray fiha hal xitaa waa shaqaynayaan. Waxaan la siiyay calaamadii labada leeyahay, casaanka iyo casaankii akhtarka iyo hurudi baan haysanaa. Gaariga saxanka saa loo hagayay. marka adigu tanuqdana waxa ahayd marka dadka la qaaday oo kale dadka baska fuulayaan waa dad ajaaniba ka luqad duwan, qaar baa iska cadfaysan, qaar baa wax kale iska aaminsan, waana qof kale heligelisa adigu jawaab furtaa aad soo dhaweysa aad tiraa soo dhow halkan waa qadar, wax dhibaato ma jirto, waan kusoo dhaweyna gaarigaad fuulaysa ku bilaash ilaa garoonkaaga iyo waxba lagu weydiin maayo. marka waxyaabaha waxa nalagu tababaray dadka in lagu soo dhaweeyo wejiga la furo, hadda la arko wejiga inuu cadhisan yahay dawayn waa laga bedelaya booskaas ninka meesha la keenaya weji furan oo waayo dadkan imanaya ee baska raacaya qolborno waa gaala waa muslimiin waa isku jir fara badan, qaar baa iska diqadaysan nafta haysaaba, marka ka cadsan inaad halgelisa aad kale tahabi soo habiyo gaariga fuula. marka adigu ma waxaad u badnayd inaad ka shaqeyso caasimada mise magaalada iyo magaalooyinka kale ayaad u dhexaysay? waxaan u dhexeeyey saddex garmo u dhexeeyey oo magaalada gudaheeda halkaan joogna waxay koonfurta ahayd. tusaale ahaan marka maanta lagu ciyaarayo losail stadium lagu ciyaarayo dadka baska soo raacaya baska oo horeya soo raacaya baskii baan hagayay dadkii dalka iimaan garanayn iyo garoonka furta ku yaalay baskan halka horela fadhiya ninka dalkan wadadu marayo halkuu marayo halka lagu dejinayo cidda soo dhaweynaysa qaabka gorinka u gelayaan kuraasta fadhiisanayaan numarada wataan waxaasoo dhan baan ku shaqeynay. marka waxaan u badnaa anigu supervisor baan ahay, waxaan ahaa sabaley adigu waxay igu magacaabeen final maaye fireman. marka waxaan ahay sabaley baato waad qaybinaysa oo aan ka harin oo qaar baa luqadii xitaa dooniya inaan ka harin oo loo tishimaano oo ku dhex jirto u shaqeyso. marka alxamdulilah rabbil caalamiin hawsha ma yarayn, hawl sahlan ma ahayn, 12 saacadood baan hagnaa gurigaan imanaya anigoo tibcaana waan dhacay waan dumay weliga 12 saacadood ma taagnayn. marka adigu dee madax baad markiiba waxaa ka mid noqotay dadkii la dalacsiiyey xilka loo dhiibay. dabcan dabcan maadaama raggii adduunka ku caanka ahaaye dee holiwood kuwan naqaana waa shirkad weyn oo wanaag waxbaan labada intaba leh, laakiin intaan la shaqeeyey waxay ahaayeen saddex holiwoodka oo la yidhaha erik iyo erika iyo kacharin. marka waa saddexda caana filimada waxay tijimaanba dhigaan wacyigelinta ciyaaraha dadka la caawinayo charitiga filmada noocaas matalaan. marka markay isku sheegeen baan ku uhi oo maydinkii baa tiinba daktaradii marka iyaga maadaa maamulayay oo waxay ka mid ahayn kooxdaada may iyaga waa shaqeynay isu guri baan ahayn wada shaqeynayseen guri baan ahayn wada shaqeynay isu guri baan ahayn afartan isu guri baan ahayn adu laakiin supervisor ama yacni qofka hagaha markii ma waxaad ka mid ahayn halkaa noogaya sheeke sidii ma garanaysa adugu hawsha si toosa supervisor markaa tahay group aad gacanta ku haysaa. groupkaas waxay isku jiraan waa 25 nin oo shaqaala ah. 25 nin waxay qabanayaan baska dadka imanaya meesha baska fuulaya way soo hagayaan oo halkaa fuulanimanimba usoo dhiibaya. ana waxaan maamulka sare waan eegaya baskii bay fuulayaan, waxaa laga yaaba inay 6 bas fuulaan loo buuxiyaan, 6 bas baan eegaya inta qofay saaran waxa lay keenaya nambarada inta qofay yihiin inta qofay saaran alaabtay wataan sida u socdaan si halkay doonayaan inay tagaan maal marba laga yaaba iyaga garoonkii la doonaya tagan bay garoonka tagimayna wax tagana meel kale garoonka geynina. marka waxaan ahaa supervisor waxaan shaqaalaan ka shaqaalaysiinayay maamulka guudna waan ahaa iyo waxaan eegaya baska tegaya inta qofa wado intaa wado hadhow soo celiya maadaamana halkii taaganahay ma kusoo noqdo waa anigay keena baska inta saaran aan ka warhayo de inay nabadqab kusoo noqdeen. alxamdulilah wayna dhacday wayna tegeen wayna soo noqdeen, xitaa mobil baa dhaca oo anbaluma waxba ka maalumin, xitaa qalin baa la waayaa. alxamdulilah safety bay ku yimaadeen masha allah. qolyaha hollywood ma waxaad kula shaqeynayeen si tabaruc ah oo iyagaa soo codsaday bal kayar sheekee? horta meeshan tabaruc uu jiraay horta waxaa jiraan ku sheegaya cabdishakuure walaale, horta dalkan gadar inta dadka ku shaqeynaya volunteerka 20 kun bay ahaayeen volunteerka 20 kun bay ahaayeen ayay ahaayeen oo shaqeynayay dadka lacagta qaadanaya 20 kun bay qahaayeen.
marka in ma shaqo wala shaqeynay falatir kuma la shaqeyn shirkad hanbi yugu yimaadeen ba waxa maamulayeen qaybkan IT gan ba gacan ku hayeen iyo bas habkan magacyada la qorayo iyo maamulka ba yugu wateen ba waxaan ahay dad soo hore soo shaqeeyo fi fakan shaqeeyay oo Mareykanka iyo Brazil iyo adu ciyaaraha qayb fi fakan mid ah marka iyagu ina qandaraas kooniya wateen ya ina dad tabaruc ahaayeen miyay idin kala cadeen mise iyagu day idinmay sheegiin barnaamijkun bay qayb ka ahaayeen horta magac baa jiray la bixiyay la yidhi ay lahayn TBS iyagu soo gaabsadeen oo waxaan gashanay calaamada rafisti lagu shaqeynayo kana saaye lagu hagayay sida taraafikada lagu hagayay dhammaan waa wada xunaan sida kaarta sawiradeeda waa wada xidhanahay iyagu waa shaqaysanayeen oo dee lacag bay qaadanayeen meeshaan ugu yeeshay oo shaqaysanayo oo qalinkiisa shaqaynayay اوكي ما بدك تحسب الدنيا دي نمان اخت تشيلايالو عانو هولو ورخه شقايه دي مركز ليش دو شقت يدين كلا يا عم شكور ما هو شو شو شقتك يعني واحد هذين انا قلت اكثر رأى اكثر رضا كل بدي لكن الشق هذا حلق على شقين يوم لو شق سنه ان شاء الله انه حيبان كل يوم يعني فوسي ما تو وحنا نقيبا نسياك شقين ماشي انه اوكي دعان كما هدي يا عام بها كعام بها وش عام بها يعني انا والله يا بني اي فيلم سنتيمترين اي دوسيه وحا في اللي ugu daawashada badnaa adduunka la daawanayo buu ahaa ee ka shaqeynaya caawimada afrikaan ka meenka ee qaxootiga ka shaqeynaya saan ku ni iskuleena waan halkan ka shaqeynaysaana ilaahay barakaa ku leh ان فيصل واد ما حسنت هاي ان واحد جعلها هاي ممكن ان يور جودبو واحد يشيكتها ان لباتن جارون واحد جعلها ان سيديت جارون لغو شقيني شغاله هنا اي لباتن كون او قف احاين ان بل هدي اد ش قرش كي بحي وحوغا ما كهايسا انت اما جارون لغو ديساي اما شغاله لبيحيي ما لا سو ساري لعقت كوب بحدا اي دلكا قدر بيحيي انت كوب قدوكتو horta aan kuu sheegay dadka laba isku khaldayaan gadar waxa ay gisanaysay 2030 gadar horumarsan marka qaabkay wadii bay horta ku dhaqaaqday ku socotay lacagtan baxday ee 220 tirbiliyana lacagtu waa 220 tirbiliyan waana qorshaha gadar cusub oo 2030 heerkii tagiyay ay u shaqeynayaan bay u shaqeynayaan horta oo qorshaha ku baxay qorshaha ku baxay qorshaha baxay kaas waa oo lacagta ku baxday ee 220 tilibriyan ahayd iyo gadar oo la horumariyay koromada la dhisay waxa ahayd horumarka dalka bay ahayd lacag badan waa la geliyay oo si fiican ba dalka u hagaajiyeen oo imika halkan joognay waa magaalo cusub lagu dhisay in ka yar adu sanad waa in ka badan 3,000 guri bay ahayd magadooyinkoodii leerarkoodii biyahoodii waxoodii wadato ulu fooq banaan marka waxa oran karaa waa dal ay horumariyeen oo xog saareen fiksi fura fiksi hore oo ay doonayeen markii horeba qorshuhu ahaa inay fuliyeen buu ahaa marka lacagta imkaas sheegtay ma lacagtii garoonada uu ku baxday ba mise waa qarashkii guud ee baxay loo qorsheeyay hawsha koobka adduunka intu qadar ka socday waa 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 koobka inta socday sideeda garoon qorshayaasha faraha badan leh wadooyinka laamiyada bereeshyada habka loo socdo waxoo dhan wanta u qorsheeyeen sina ugu dhacday maxaa dhismayaal cusub la sameeyey oo magaalooyin ma la sameeyey dadku dee intaas oo waxa yimid dee dad aad u tiro badan baa wadda ka yimid haddaan ku dhahdo cabdishakuurow anu markii dalkaan yimi iyo imika waa kala fog yihiin anigu waxaan dalka soo galay 2017 marka adu mar waa noqonay mar waa imanayay marka intaa u dhaxaysay 2017 iyo maantan kula hadlayo وشان صنع فرق غود حيا فرق إلى سهل سهلة ماها تدري سبب كم قاعدين لعبر ومديرتنا كونفوت كوت هلا ما بيشيلون لما نقول برو قرا ليقا لكن مديرتنا لما يقول مقاعدين السن إيه ما حي لو سهيل تنحت لما يقول مك عارن دا ما قعوين لي ما يشيلون حلقة مركا هو حوس سميين دق دق بقول السن حق بيجريين قرش بيجريين دا هذا قرا لي مكا إيه وشيء وحيرات ورطة إلا هالكم يفتي ما يفتي كسبح يا أخي سايلو كل يجي مش عارن يحاطه وبين كل شقيه عبد الشكور بيتكلم كل شقيه ستيد قرون اللي سي
واستدقوا لنا ورتا عجايبه انتين عيار داوريي ان عقلي يستي كرم لمده ما ارك اما كان لبدن قرون قرون كان يمكن لويسايل لو قبطه فينالكا يا قرون كان نيس بفور والله بدن قرون اتي عجب كلي يكن رات تمام تماما ايه تاندا هاي سونا لا قرون ابشكورو هذا كل شيء يمكن نيس بفور وحين قانتين وكنت نرى بدل لماريو على بلا سعر وحلقوا قد قابوا هذه يعني لكن دوت كان مركز اسويدي سو دوت كان بعض اذكار هذا كنت انت بقى لقسمي قرر لقسمي مسكح دوك الميسو سيدي لو قسمي هذه يعني ها وش بيديني لما وقتي مركز عيارة لما اعطي سمي فعل كهيد ولا فري بالك هل كشي اللي قرر بها ما تروح الا ماشي ولا فري اما او كان قراكم كشي اللي اللي قرر ممكن تجيبه ولا فري ها مركز السوق قاري ربع رمات عيارته افتر السوق قاري ولا فري هذا يمكن عرفتها كل شيء اللي يقول ياري ما انت وحوي وما قالك هلو ويانا هو وقرين اقول لك هلو ادخل المسابقه ان لوسايل وقرون كان وجود تسكا قاسكا بدن وقد عفان لك وحلو وضع يمكن مركا يمكن لو وضع هذا بلا انت هوشي هو اللي قلت شراوه اللي بلاي بقى لقد يقول مور وين يفوق لقد يقول قام كل ولي جاي يسوق مالك اللي دو ياون المدينه وش كفر ينو يسوق مالك اللي دو ياون ودوين كيو اللي سمينا ياون مقالو اي تاسيم كوضان انت كلام ويديني لكن عبد الشكور ضل كان ويدسين ولا الويه قاتشيين علشان قافي وش قيين تبرعات قليين يحق قليين جودي قليين الهي ضل كان لي سكنا وانا بركين اني اساس كل جودي لو قليين إن شاء الله تعالى. لكن قرونا دان ميا لا وضع فرفورة يا مسقار بقى للدينية. ما يمكن راح الشيخ لا بالشيخ لا بقول الشيخ إلى الدينية. اللي خلف الفريق نيسان فور كا يا تميم يا لسايل لسايل أو كافين أو كلوجا طبيعي كي عيرت بدي مسلو قطعي. حلقة دي يسوي مول أو كوكا لياله لبضا قرون ماركا كوكا لياله. وحي كوك ليالان لسايل وحي كوك ليالان وحي كوك شيخ هذا وكفرتي وقيقون كفرتي يا اخوي عاصمة سي مركا يمك هدي يعني لا تقول نقطة سيدي دا كورونا سيدي ودك وجوك ليال يا لي ما لها هدي نو يرشك شك هذا أوين عب شكوره وحي كوك ليالان هرتاين إيه ما كان كوسو قاعد سالهان كله إيه استاد خليفة كله يروح كويا لا مقال هذا هك الغرب سعودي ممكن الله سبحانه يو طريق سر ولا يروح كويا لا يو سوا وحوي الوا وا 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 البيت كويا لا هو اللي قال هو عان مقع ولا بدلي إيه تميما أنا قلت له هو يجمع في قباني قام كان مدير قصوان شغال أكمل رباني قام هك ندقن هيبو مقال هذا ريان بو نكش شكي حاجة هو اللي قال هو عان إيه الجنوب وكان استاذي وكان دش كفر مي يحل مي سكن حكي على كفرت كي الله وكرا حفظ عيوك كي الله إيه الناس ما فور سكوا كي الله بده برتك كي الله بده كي الله هو سكوا حكي الله هل كانين وحال يا راعين هذا أجن طريق كرمش كامرا مركاين وأنا مقال سما حفظ دقت سمالدو هيكو بدين هاي هذا كان دوار كنت مقعد عارف هذا وسلم قال كذي هدون وضوحة جاب عاصمة وضح وحق دي هذي كيف وح هايون لو سايل بها يعني يا جنوب كيف كيف كذا كيف كذا لو سايل وين قاعد عصبيد اللي سمي تجيب لها لسان عصبيد يكوي اللي كان فينا لكم جنوبي أو كفرت لها أو كل كوي اللي سوونا أو كفرت كوي اللي أنت كلا كم قاعد راح يحرر الدنيا دي عصمت كيف كوي لكن انت كالعاصمة دي كوي اللي عصمت كوي اللي فالسلا دي اد ما حصلت هاي قيبت الكوبات بني تاع كو حكينا ان شاء الله تعالى واحنا نقص سوق نقولنا كيب قيب كلا او حساب بدن او كو صعبسان دعدوين كي كياب غيري لا كلانتي انت كوب كدوم في السعودي اي وحيابي كان حيامه دي كافر حياد عرقتي مركا ان ادي اد ما هسي هاي فيصل عثمان ادن او كو سوغان عاصمه قطر دوحه ان واحد برامج كده لسه حسين وعبد الشكور محمد موسى قيبت اللابات بين كو كل من ان شاء الله تعالى ادي اد بني سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.